السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. ومركلي 10 امتحان Autocad 2007. Okay, maanta waxaan iska sii wadan doonaa program skin sameynay. Okay, lesson-kii ugu dambeeyay hash si waxyaabahaas aan kusoo shubnay. For example, haddii mid ka soo qaado lagu dhaho albaabkaaga ilaa 1 mitir ayaaba ah waxaan dhahay laamera wax la dhaho oo yani birtii waxyaabaha inta kalena waa muraayada hadii lagu dhaho for example qaabkaad u sameeyay dawad kala qaybinun كلياتا وكلا قيبينون for example حاجة إلى حاجة سالجوري وإنتاز لأن حاجة هو صار for example هذين solid ده بصور شنو color solid أو محانا هاي for example نوع عاصو كلا بكسوقات أما نوع عام هاس كي لأن okay عندنا solid right click enter عندها on okay ده هو حركتين solid نوعي okay ويعرف فالحمو حوار لكن جود هانتي سبعة كارينو مثل الله حكلا يعني maxaad soo isticmaali kartaa inaad color solid kana soo isticmaasho dadna select color wax u eeg maxaan dhahay loox iyo waxyaabahaas aad soo select garaysto for example big man dhahnay muuji enter dhe okay dadna kaas foundation kana hadii aad rabto for example foundation inta aan sameeyo waxaan rabaa stair inaan sameysano yani cadabadii inaan sameysano for example albaabkeen cadabad baa inooga soo horjeeda ama ku toosan for example cadabadeen waxay noqon doontaa foundation keena maadaama 45 aha xabadiina waxay noqon doontaa 15 cm yani width razor keeda razor maxaa wada cadabad for example dan no right click enter xagan razor baa dhaha kana waxa la trade kan badana 30 cm baa laga leeyahay 1 feet yani cagta inta leh dhinacana waxa laga leeyahay 15 cm marka sida imika top-kii maadaama ka soo sawirayo ka iyo kaasan sawiraya okay waxaan sameyn polyline baa soo qaadan dadna bortaasan ka soo bilaabi 90 waa 3 okay dadna xagana muxuu ahaa albaabkeenu 90 cm okay enter borta click bortana click right click enter dadna for example line dad xaq ku dul sameeysto waxaan rabaa line iso offset garaysma right click enter offset dadna 30 cm atraado okay click bortana click hada waxa aragtaa xaga ina cadaba tahay xagana ina ku sameysana ayaa waajib ah okay polyline ma line baba soo doortay for example dadna albaabkaygan ku toosiyay okay right click enter saas ilaa xagan click enter dadna hada waxa rabaa frontigiina sameeyo cadabadayda 15 cm ayuu noqon doonaa razor walba each razor okay click button click kana click hada waxa aragtaa in xaga laga galaya for example sides ka hadaan imika ka soo eegno for example dhinaca markaan ka soo eegno waxaad arki doontaa inay dhinacaas noqonayso okay waxay noqon doontaa xagani 30 yani cagti koobaad 15 cm okay sidan 30 okay 15 sidan 30 okay then click right click enter for example hada dhinaca ka soo eegto side sidaas uu noqonaya side kan kalena sidaas oo kale noqonaya mise kan bag gibo ha bagan ma laha laakiin side ka kale ayaa noqonaya sida for example hadii aan mirror ayaa isticmaali kartaa mirror taan soo aragnay mirror taas adigoo center line ka soo raadinaya labadan line center kooga laakiin hadda wax center line oo haysta ma jiro for example hadii aan kana sida dhaho click enter hada waa technique weyn waxaan imika ku tusayo actually what taqaana waxaan oran sida loo sawiro for example tr at right click kan iska masaxdo for example internet mirror soo doorato kan iyo kan doorato then right click at center line kan soo istaagto for example center kiisa waxaad aragtaa inuu dhinaca kugu sameysmayo okay inta hadaan iska masaxa kaas waxaan sameysana cadabadeeni hadda waxaan rabaa hashkii inaan ku shubo foundation ka dhinacan oo kale dhagax inaan ku soo shubto for example hadaan solid color ka soo bidaabo mid iska doorto dadna xagan aan other bird divide tago dadna meelahan aan graphal ka soo doorto kaas ay igu dhow dhagax dadna okay dhaho dadna add big and dhaho dadna barta click dhaho on horta markoobaad preview sameeyo maxaad aragtaa in uu dhagaxigii sameysmay 14 scale kii gashin yahay marka adiguna 40 ga gali kolba wixii kugu noqonay gali maadaama laga yaabo inaad unit kale to khilaafsan unit kan isticmaalayso okay dhinacyadaas oo dhan ba igu shub right click enter okay wakaas foundation keeni waan sameynaysanay for example gidaarkeena hadii aan colorkiisa ka bedelno wallka for example hadii aan meelaha soo inta soo sameysan layer aan color kale isticmaalno مثلا kasoo qaad noocaas oo kale inuu soo baxayo kolba fiiri adigu okay jajuurkii for example kaas ayaan ka dhigtay layer kaas aan ka dhigtay ka waran qurux baa haduu qurux badan yahay adiguna bedelo
for example haduu ku cajibiyo aniga kaas ay cajibiyo kaas ka dhiganaya okay hadana column colorkiisa waan isticmaalay marka adu columnada maxaa dhahay colorska isticmaalaysa aday ku taala hadda waxaan baranay sida floor plan simple floor plan ugu sameyn lahayd AutoCad ka okay hadda waxaan rabaa inaan textiga ku qoro oo textiga waxa iga horay hal shay baan rabaa for example hal shay xaga noogu haray dhowr shay way jiraan noogu haray laakiin waxyaabaha muhiimka ah nimka tataabana okay for example line kan oo kala soo doortay enter ayaa dhahay line kan waxa laagtaa inuu isku xidhnayn marka baashan maxay tartaa la dhaho region waxay tartaa select object inay waxa la dhaho group kaaga dhigto wixii isku yaala for example dan nimka doorto waad aragtaa inaan ku soo celiyo click hadaan right click enter dhaho on taabo istawa waxaad aragtaa inuu nii group galisnayn for example dan region ku duljido then right click enter dhaho group ay ka dhigayaa region tan badan ka xistaan doonto shay sida isku soo xirmaya for example shay aad isku xidhay line then aad saa kaga dhigayso table hada doorato for example table kan iyo waxyaabahan ay noo dambeeyaan ama way mi kala sameeyno columns columnada imsa rabtaa 6 haye rows ka imsa rabtaa 6 inta isku jirjirayaan for example okay dot raado waxaad arki doontaa in xagaas ay maxaan ahay shaxdi ku sameeyso okay for example dan soo durkiyo wax yar ayuu naga noqday dib ayaan ugu soo noqon doonaa isaga hadda waxaan rabaa textigi okay kan waxaan rabaa inaan ku hor qoro floor plan ama maxaan dhahay plan keni plan ground plan ama plan okay ground floor plan okay ina bortas waxaad aragtaa inay inaga yaraatay double click hadii aan dhaho on sida soo doorto double click on dawladna inta dhex istaago control e taabto dawladna xagan aan times new roman iyo one ka dhigo mid uun dawladna xagan waxaad aragtaa in uu ii bedelmi karo for example bold inaan ka dhigi karayo hadda waxaad aragtaa inuu wax waaweyn noqday dawladna 10 hadaan ka dhigo fiiri okay inuu iminka maxaan dhahay caadi yahay yaad aragtaa okay de dawladna hadda soo dhawaato ka ground floor plan dawladna kuwan kale see oo hada taabato ku biisan kartaa dawladna kan muxuu noqonayaa elevations okay front elevation okay kuwa kalena saa u soo sameey anigu boos aan qabanaya oo kuna soo wada qornaya okay anigu soo wada sameeyay front elevation left side elevation rear elevation and front right side elevation okay kuwan waxay ahayd inaan kaliya kuwan ka soo project dhigaysto oo muhiimadeyda ahayd plan-kaygana kaas waa schedule gareeyo okay click and sidoo kale to proof kan aad si qurux badan sameeyso and schedule gray okay inta markaan aysan for example and shay kale oo muhiim ah oo xagan ka tagayna maxaa jira and adaan kan eegno isagana for example revision color for example then aad click sida tiraado yani meel hadaad rabto inaad revision ku sameyso right click reverse hadaad tiraado gudaha ku gelinaya no for example this sidaas ku deynaya okay enter adaan dan ku soo noqdo then aan sidaas dhaho waxyaabaha note-kaad ku qoran doontaa right click yes dan gudaha soo gelinaya okay hadii aan for example object ayaad xitaa isticmaali kartaa hadii aad kan sida tiraado for example rectangle oo kale aan sida dhaho dawladna aan button soo doorto dawladna oo taabto enter dawladna select object yes or no aan dhaho but waxay sameyn doonaa inuu wadiga arkay inuu balka zigzag ka dhigay okay taasina taan kaga tagno inta markaad haysto waxaan rabaa inaan iminka shay yar oo muhiim ah ku tuso okay